mid ka mid ah musharaxiinta u taagan gobolka Gabiley ayaa ka hadlay qabsoomida doorashada sanadkan in la filayo sida warkaasi noogu soo diray waryaheena Muuse Xuseen Xasan. mid ka mid ah xildhibaanada u sharaxan doorashada la filayo in ay qabsoonto dabayaaqada sanadka 2019 oo warbaahinta kula hadlayay hotel dalxiis ee degmada Arabsiyo ayaa waxa uu ka hadlay qabsoomida doorashada deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland isagoo ka xog waramay sida ay suurtagal u noqonayso in haddii xisbiga saddexaad ee wadani ka qayb geli waayo ay labada xisbi ee kala qabsadaan doorashada. geesta kale waxa uu tilmaamay waxyaabaha waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka Somaliland waxay aad u saaran tahay labada dhinac way saaran tahay haddii tahay xisbiyada siyaasadda oo ay tahay inay tanaasul badan sameeyaan oo ay ku xisaabtamaan sidii doorasho loo qaban lahaa. dowladana waxaan lahaa maadaama ay tahay ay doorashada qaranka inay iyada saaran tahay mas'uuliyadda weyn saaran tahay oo ay tahay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo oo ay tanaasul badan iyadu samayso maadaama anagu nahay dhalinyarta hanka leh iyo jinamaro dadka ka dhacdo ay nagu tahay carqalad. waxaan leenahay komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda iyo dowladda inay marun u turaan qaranka oo ay dhalinyarta iyaguna jaaniska doonayaan ay jaaniska siiyaan oo ay doorashada waqtigeeda ku qabtaan oo ay qorsheeyaan. waxaan leeyahay doorashada maxay ahayd inay galaan aniga aragtideeda ahaan yani waxay kuma fiicna way xagga nabadgelyada marka laga eego laakiin xagga sharciyan way qabsan karaan oo waa majority-gii weeyaan laakiin xagga marka laga eego sharciga marka laga eego nabadgelyada dhibaato weyn bay keenaysaa nabadgelyada waayo qaranka wuxuu samaysan yahay saddex xisbi doorashooyinka waxa awood u leeyahay inay qabtaan inay galaan saddexda xisbi hadduu mid maqan yahayna waxa weeyaan taageero badan ayaa meesha ka maqan. taageerada badani waxa weeyaan dhibaatooyin badan bay keeni kartaa isku dhac bay keenaysaa. marka waxaan leeyahay saddexda xisbi oo wada jira oo midaysan oo waliba ku midaysan aragtidooda inay doorashada qabtaan oo ay isfahmaan. ay soo jeediyaan nimanka siyaasiyiinta waaweyn ee aqoonyahanka Professor Ali Khaliif Ganayd iyo Professor Samatar ay ka hadlayaan waxaan u arkaa inaanu maanta habboonayn waqtigeedina ayna taagnayn maadaama ay Somaliland maanta ay marayso hab dimuqraadiya oo qof wixii uu tabanayo uu soo jeedin karo hay'adaha dawladda laakiin dadka la jahwareeriyo oo reer hebel waxba ma haystaan lagu mashquuliyo maanta maaha. si kale ka qurux badan oo dawladdu ugu sheegi karaan oo madaxweynaha ugu nasteexin karaan ayaa jira laakiin arrinta noocaas inta dhalinyarta meel la soo ururiyo deetana leeyahay wax dawladdu waxba kuma liidin waad ka garan kartaa dhibaatada ay shacabku samayn karaan maadaama la yidhi dawladdu waxba kuma liidin oo heerba iska haysta. arrintan waxaan leeyahay nimanka professorada wax ka weyn ayaa ka tabeynay maaha intii yar la soo dhisay aad kala daadisaan waxay ahayd in halka ay marayaan aqoon bay u baahan aqoontooda aad dhistaan oo inta dalka ka maqnaydeen aad ka faa'iideysataan oo maanta jaamacadaha wax ka dhigtaan oo dadka aqoonta u kordhisaan. ka qabsoomay gobolka Gabiley oo ku tilmaamay inay aad u dadaaleen isagoo xukuumadda ugu baaqay inay gobolada si siman wax ugu qabato. waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxqabadka gobolka Gabiley oo runtii dadku say wax uga sheegayaan iyo sida marka aad soo aragtay indhaha ku soo aragto ay aad u kala duwan yihiin. runtii aad baan u soo maray oo soo jeediyay gobolka horumar ballaaran baa ka socda oo muddooyinkii u dambeeyay waliba aad ay u talaabsatay haddaad eegto xagga wadooyin waaweyn oo ka qurux badan kuwa caasimadda Somaliland ayaa ka dhisan wadooyin waaweyn oo dhinac walba magaalada uga gudbaya ayaa laga dhisay. waxbarashada wax laga qabtay oo si fiican waxbarashada intii ay sanadii u dambeeyay waliba intii dawladdan Muuse Bixi ay qabsatay aad wax looga qabtay. Muuse Xuseen Xasan